ايه ده بلاوة؟ بسم الله ربنا ها مالك يا سعودي انا أول واحد بده بين هنا مقال عطكم يا بس اوكي بسم الله الرحمن الرحيم شركة النجرايد وحو دارين يهي أنه سبوني ميد حلقة قادستي لغو سميه قدومي على جيتة قدومي قبل كيران يكو سميهن مامولكا هرشابيل رنتي وحانو عرقنا رنتاس لبرجب وين ولغو دبرجبين هاي شعب كره هيران ولبدق على ما عرق حسادة مدو سديد بلادنا كحوري ديغان كودي دل كود وما أديغي سمك عابستاس سي سعشادة يهان قادد ده قولاه لغاري مامولكاس قبل كيران يكون طلب سدين رنتي وحنا من سنة هاي مقعابيس تاسل مقعابي إنه لا شغين يسو عدوغا يو الشباب يوغس كوحوه داس كما ترجمه يسو ربطان كاريهيران علي جيت not only ريهيران لكن واهل يهي سومالي وصبحي لغانا عميسي هادمان انت سومالي ديگن تاي اما اف سومالي وكوادش أدبع وحونا هاي كما نا ورقبين وحلا قادن كارانا معها إن مامول داد كيسي أي ربان دال يدبد انتا لسو يستاقل إلا اسكباح ما يلينو من أقبال كرنو إرشابه اللي أيضا فيل قرودي أيضا وحقبض لآن مامول حمو در حمو إيوه دادا لآن ميل والبو غهرتي مامول قومو لادي دي لميت كاها وحي قارين هرمر لطابن كرمدد قابن أيجي إلا حد درتان هل حفيسي فريستان ملها هل سلبك بوليس ملها مال إكتالي أن شن كيلومتر شو الله ده حجوار مجرد رنتي وحنقبنا إن لغو دك دقي ولغو حق الداعين أيو قولها لغي قاري لدقالن كالشباب يارجي حسدا وحن ربعينا هالك أنباغ ويسو الجديد ملحوينا فدرال كجمهوري دفدرال كصوماليا حسن شيخ محمود وحن أمن سنة أي قلبت مرة لواحد لي وشيغي إنو سكور قبين رنتي ملحوينا وحن وشيغينا إن أردتان يتاعرين لغو حق الداعين أيو السجن اللي هو جسور جيد هو اللي في الشيلنا وحقبت كيس وحان قبا المدحبنا وارتسك الجواب سيدا وقول لقصاء بضلنا وصوف فرقلي هيران وحين نقول دون تا استيد ملاح بنان ايضا اسمها مشاك لم يدا استيدية دا كجرة دالك الصومالية وحان سو جيدين هنا ان دمان قرب جوكتا دال جوكتا ادوال بور ري هيرانا اي كقيب خاتان دي بردس كمامو الكاس ما أنت كبل عبتنا إن يستقيم كاهن هرشابيل يروح ليرا هرشابيل وحن بقاعدين يا حلبان نذا ولا ليه يا وساعد عن شركة جرايد لقبنا يا كانت دي قلادات كاس هرشابيل سمينس رنتي حلوة القادة وأنا لما جعبة لكن توك دوينتا هذا وجد دوينتا وحلاق بالكرنا معها إنن وحاب عرقتين قبتي سومال رجل سون ولي ديغان كيسين تو كسور للالي ربي إنو ديغان ندى كالدالك السوماليا وحقبت كالسمهيو لي راهدو وحبو ماذا قبانا كباح وكسور جيدنا مانا لاقبالي كارو إن شاء الله تعالى شركان شركة جرايدو كوحيقين وحانكو قبان دونا مغالد البلدوين أنا هو جيرا وحان تاجير سن هاي وان اقول هاي هذا الذي وعالي جي تكوها اللي وها إن ماشاس يلم دونت مامل أيضا أقار بانت كدبنا إيسن هرشاوه اللي هستيق الدون وحان الله عدالنا برايم منستر كمدل لغي جوغو بل وحان وشيقني خلافات كجيرا هرشاوه اللي يسيدا اللوغو تكرفالو العقاها يو داقاها يوحو البوس أقار وحونا بلان قادي إنو كالساري دونو
labada gobol oo gobol walba wixiisa si gooni u siin doono waxaan ka codsanaynaa prime ministerka inuu arintaas dardar geliyo hiiraan wixii ay leedahay gooni loo siiyo lana hoos geeyo dadka reer hiiraan inay danahoodii iyo ayahooda ka tashtaan deeqahoodii iyo dhaqaalaha ka soo gala federaalkana loogu madax bannay ayaga intaasaan kusoo dhameynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم سياسيين تا حلبانا ذا هوانكا صحافة دا وحانوكو مهد علنا يا ما شدان يو مانتا انا نقال غيب قادتان شركة انجرايد مانتا وحي كوب بيغان تهي مالنكي قرح ووويناي وكادع بلدوين و اي كود lugu laay dadkii ugu muhiimsanay deegaankaas siiran waxaan leeyahay Allah u naxariisto hadda oo 14 sano ka soo wareegtane wili dadkii sidii u dhimanayaan macneedu waxa waa wax weyn ayaa naga qaldan hirshabeelle waxa xaqiiqe oo dhamaanteen aan marqaati ka nahay meesha kaliye ka shaqeyso waa raborka muqdisho oo ay shirar kula galaan safaarado ay kula galaan ajaanib ayagoo ka dhaadhicinayo inay mas'uul ka yihiin dadka deegaankaas waxaa marqaati ka nahay in shabeelada dhexe caruur iyo dumar iyo waayeelo lagu laayo oo dagaalo beeladiya laga abuurayo waxaan ognahay in isbaarooyinka gobolka kaliya ay yaalaan maamulka yaalaan inay tahay Hirshabeelle gobolada maamul goboleedii lamid ahaa hay'adahoodii dowladda way dhisteen one vote one person one vote ay u socdaan annagana waxaan maraynaa 2023 isbaaro horta Hirshabeelle magac ahaan u jirtay uma jirin practically uma jirin annagana waa u dul qaadanaynay waxaan islahaynay ilaahay awood badan ama waxaan shaqeeyaan baryahan waxay aad ugu mashquuleen nimankii deganaa xalane inay magacaabis aanan dhammaad lahayn oo dadkii deegaanada iska horkeenaayo ay ku dhawaaqaan waxay keeneen in deegaano degmooyin la magacaabo xilli dagaal lagu jiro oo al-shabaab lala dagaalamayo waa uga dignay waxaan isku daynay inaan u caqli celinno una sheegno inaysan xilligan munaasib ahayn magacaabisyadan la sameynayo maanta horta maradii ka dhacday gacanteedeena isku toogatay Hirshabeelle maanta laga bilaabo waxaa idii cadeynayaa dadka aniga aan matelo baarlamaanka federaalka aan ku matelo in wax Hirshabeelle la dhaho aysan aqoonsanayn meel ayna hore uga shaqeynaysay ba jirinbo waxa waaye waa u camireynay haddaan run idii sheego waa ka xishoonaynay waa waxaan lahaynay ama wax hagaagaan waxa maanta Hirshabeelle
isku toogatay gacanteedii anagu dadaa matalnaa dadka aan matalno rabitaankooda inaan ku shaqeyno waa rabitaankoodana wuxuu soo dhigay in wax hirshabeelle la dhaho aysan aqoonsanayn waxaa kaloo jiraan idiin sheegaya dagaalka lagula jiro shabaab shabaab keligeed dagaalka kuma jirto waxaa kula jiro dad ay adeegsato oo ay kow ka tahay hirshabeelle cali jeyto aan ognahay halgankii bilowday ee kacdoonka ahaay ee ummadda Soomaaliyeed indha uu ahaay hoggaaminaye ragga xalay isu geystay xisaab oo ah in xilki laga qaado qofka xilka waa laga qaadi karaa waa dowladnimo laakiin waxaa jirta waqti munaasabe marka annaga mar labaad mar saddexaad waxaan u tacsiinayaa hir shabeelle waa dhimatay waa la duugay maanta ciddii iskale saasa uu ogaato hir shabeelle waa la duugay maanta horta kow waxaa kaloo aan rabaa inaan la hadlo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo u socdo UN Security Council si looga qaado dalkan cunuqabateynta hubka maxaa isku soo aadiyey in maanta xilkii laga qaado oo dagaalkii shabaab ninkii hoggaaminayay la saas loola dagaalamo iyo safarka madaxweynaha uu ku aadayo New York maxaa isku soo aadiyey anigu waxaan aaminsanahay waa dadka fashilinayo horumarka dalka Soomaaliya madaxweyne waa lagu fashilinayaa warkii aad dhihi jirtay dhooqa lagu gelinayaa madaxweyne arrinkan arrin iska dhacay ma aha hir shabeellana ma jirto hir shabeellana anaga waa diidnay meelay ka talisana ma laha waxaan rabaa baaq inaan u diro saraakiisha sheeganayo inay joogaan gobolka Hiiraan oo u shaqeeya hir shabeelle waxaan idinku baaqayaa go-aanka la qaatay ha isku hor istaagina xitaa baaqan wuxuu ku socdaa madaxweyne ku-xigeenka dadkaada waxay rabaan dhinac ka raac haddii aa ka raaci waaysid waa lagaa hor leexina taasana idinka ballanqaadaayo hir shabeelle waa u dhammaatay haddii laysku soo noqonaayo dowladda federaalka ayaan kala tashanaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waa mahadsantiin بسم الله بلاد كرا سما بسم الله marka kowaad waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada siyaasiinta reerka oo meesha fadhiso iyo shacabiga reerka ama dadka aan matalno ujeeddada shirka jiraad aan iskugu nimid waxay ahayd inaan ka falcelino ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno dowladda dhexan u sheegno dadka aan matalno aan u sheegno wixii xalay dhacay saqdhaxa ilaa maanta gobolka Hiiraan ka dhicay aragtida aan ka leenahay oo rasmiga waxaan rabaa xildhibaanada iga horreeyay ayaa aada uga hadlay xaaladda hir shabeelle ee rasmiga ee ka taagan runtii xilli dagaal uu dalka ku jiro gobolka Hiiraan oo ahaa meelihii hadda loo qorsheynayay in uu horumar uu ka sameeyo ayay ku soo aaday xilligan wiiftadii xalli ka soo baxday xafiiska Cali Guudlaame waxaa rabaa inaan idin xasuusiyo 8 bilood oo dagaalku uu socday degmada Jallaqs waa la qarxiyey Buluburta waa la qarxiyey Jallaqs waa la qarxiyey Beledweyne waa la qarxiyey Halgan waa la qarxiyey Cali Guudlaame
qarxi la qarxiyay macnaha dhagaxyadii dumay xitaa kama uusan qaadin iska dhaaf in la dhise goob walba maalintaas la qarxiyay ilaa maanta la joogo xitaa qashinka lagama qaadin laakiin calguud la wax u fududaatay calgu in caljeed inuu meesha ka qaado dhagaxii ayaa ku adkaaday qashinka ayuu ku adkaaday inuu qaado laakiin wax u fududaatay inuu caljeed meesha ka qaado macnaheedu ma ahan caljeed waa shaqsi Soomaaliyeed waa shaqsi reer Hiiraan ah magacaabisuu ku yimid meeshana xilkana meel uu ku waaray oo qaalidiina fiiha abad ay ugu qoran tahay maaha laakiin waqtigii iyo xaaladda hadda la joogo ma ahan xilligii caljeed oo caljeed la xilka uu ka qaadi lahaa waxa xusuus mudan bil-aadanka wuxuu bil-aadan uu ku yahay waa dareenka haddii uusan dareen jirin wax meesha imaanaysa wax walba inay caadi noqdaan waxa nasiib daro ah guryihii uu maxamed dheere dayactiray ilaahay ha u naxariisteen asagoo gudoomiyihii gobolka shabeellada dhexa inuu maanta uu degan yahay madaxtooyina u taa cali guudlaab iyo hir shabeel 10 dhowr sano ay jirto waxa nasiib daro ah ilaahay ha u naxariisteen maxamed dheere wuxuu jawaahar ka dhisay waxaan ahayn inaysan ku siyaadin waxaad ogtiin maamul goboleed dalka jir inay shirar maamul goboleed lagu qabto cali guudlaab hal daqiiqo kumuusan fikir maamul goboleedkiisa in lagu qabto shir sababta maxay tahay meelu dadka dejiya mabahay umana diyaarsan inuu meel dadka dejiyo waxaad ogtihiin dagaalada sokeeye ama dagaal beleedada ugu tiro badan inay hirshabeel ka dhacaan dadka ay baabi'i hayaan dadkii asaga madaxda u ahay inay ku hoos baabi'i hayaan dan iyo heelo kama lahan maxaa yeelay wax ka maqamaba jir meesha ugu sarreysa weligiis u raadin jir meeshaas ahayd boorsu wata bahashii lagu saxiixayna boorsadii ugu jirtaa isku soo wada duuduub aragtida rasmiga ah oo aan rabo dadka aan ka soo jeedo ama aan matalo inaan u jeediyo muddo 30 sano ama muddo 50 sano ah waxa aad ku taamiseen inaad noqotaan maamul madax banaan waxaad ku taamiseen qarash fara badan aad geliseen inaad noqotaan asaagiina sida ay yihiin mar walba aragtidaas oo lagu kala duunaa laakiin waxaan aaminsanahay maanta inay joogto meesha biseelka dadkan ay noqon lahayn dad xayi ah oo kuligood ama gobolka Siiran uu taagan yahay isteedna uu noqon karo waxa aan ka shaqeynayno waxa waa xilliga laga bilaabo in riyadaas dadkeena ay gaaraan oo muddada ay ku riyoon jireen waxaan isku dayna hirshabeela in la isku kakabo waxaan isku dayna hirshabeela in iyadoo sidaan ah wax la hagaajiyo nasiib darro cali guudla wuxuu go'aansaday inuu meesha uu ka sii tago wuxuu halayn karno uu halayn waxaan baaq u soo jeedinayaa walaalaha labada gobol degan hirshabeelada dhexay Hiiraan beelaha guud ahaaneed ma jirta hal beel oo hirshabeel ka tirsan oo faa'iido ku qabto ama deegaankeedu cali guudlaab uu dhisay ama xilal ay inuu ku qanacsan maanta hirshabeel lagama soo helayo dhammaan beelaha gobolkaas degan hirshabeel beel walba cali uu dhibaatay hadda maanta shir jiraadan qabana caawa cali guudlaab wuxuu ka shaqeynaa inuu dad lacag u tuuro biri shir jiraadka la qabtaan dadka walaalaha gobolkaas meel degan ilaa shaqo kale ma lahan biri qoraa shir jireed qaban oo dhihi shirkaana ka soo horjeedna waa ognahay laakiin waa maxay belief waxaan aaminsanahay cali guudlaab shaqadiisa cali guudlaab shaqadiisa waxa ku soo aroortay hebel hebel war ugu sheeg iyo hebel hebel war ugu sheeg iyo beel beel ku dir wax kaloo micne leeda ma lahan waxaan rabaa dadka aan ka soo jeedo walaalayaal kuwa hirshabeel xilalka ka haya oo wax micne aysan lahayn ama wasiiraha ahadan ama madaxweyne ku-xigeenka ahadan ama saraakiil ha ahadan walaalayaal waxa ka codsanaynaa sida walaalaha laascaanood ay u joogaan kuwaas xildhibaanada u ah Hargeysa u joogaanoo qaarkii dareenka lahayn ay laascaano u soo aadeen qaarkii dareenka aan lahayn ay Hargeysa iska joogaan fadlan waxa idinka codsanaya inaad Jowhar iska joogtaan wuxuu Ilaahay idinku talagalay aad ku cuntaan kanaacada sadeeda qabatan iska daaweysaan dadkiina waxay rabaan haddaad rabina saas sameeya haddii kale dadkan waxay u baahan yihiin maamul dadka waxay u baahan yihiin inay hore u socdaan waxaan rabaa madaxweyne xasan Sheekh inaan mid u sheego madaxweyne maalinta dalkan lagu doortay waxaad dhahday Soomaali heshiis ah dunida heshiis la ahan rabaa nasiib darro maanta gobolada Soomaaliyeed meel xaalad isan ka jirin ma lahan gobolka Hiiraan oo meel walba ka mid ah ay ku suntanad inay tahay meesha qabaarij lagala dagaalamayna xal ayaa lagu dhuftay foolkaana siyaasadeed wayna qaraxday gobolka Hiiraan ninka raba inuu hirshabeel ku qasbo laba shay u soo diyaar garoob inuu wax ku dilo inuu asagu wax ku dhinto labadaas u soo diyaar garoob ninka raba xilligan kadib inuu dadkaas ku qasbo in hirshabeel ay ma aragtay ay ka taliso canshuur ay ka qaadato ma dhici doonto ganacsatada beesha aan matalno kuwa gawaarida leh oo wadada mara iyo kuwa ganacsatada caadiga canshuuraadka dhiiba waxaan ugu baaqaynaa
xilligan laga bilaabo canshuur haddaad bixinaysin cali jeeto oo qofka siinaysin. Haddii kale nin walba qorigiisa hala fuulo baabuurka uu asaga u leh, waa lacag xaraana oo lacag walaalka lagu duleynay oo lacag gabdhahada lagu duleynay oo lacag deegaankaada lagu duleynay. Sabab aad lacag u dhiibtid ma jirto, ilaa aan helno maamul oo aan ku wada qanacsannahay idinkanaad ku qanacsantihiin. Dadka aan matalno waxaan leenahay wax canshuur aad dhiibi kartaan oo aad maamulkaas siin kartaan aba yaraatee kuwooda deegaanka u jooga ma jiro. Walaalaha nala degan ee gobolka Hiiraan, walaalayaal, annaka waxa aan raadinayno waa xuquuqda gobolka Hiiraan guud ahaan. Marka laga soo tago, annaka waxaan raadinayno waa xuquuqda dadka aan matalno. Dadka aan matalno ayaana ka mid ah dadka guud ahaan Hiiraan degan. Wax aragtida aad naga qaadanaysaan ha noqot aragti wanaagsan oo ah in gobolkaas oo hal uu noqdo wadajirkeena aan ku wada noolaan amni aan helno. Alguudlaabo mataban iyo wuxuu kala fogay dadkii mataban degan oo galbeedkii mataban iyo mataban uu kala fogay. Magaalada Beledweyne dadkii deganaada ayuu cuqdad ku abuuray. Wuxuu isticmaalaa niman siyaasiyiin oo kuwii oo qabiilada dhan uu ka isticmaalaa, xitaa qabiilka aniga aan ka dhashay uu ka isticmaalaa. Siyaasiyiintu kuwa ugu liita uu ka isticmaalaa lacag uu siiya hal uu yiraahdo. Waxaan rabaa kuwa dadkan wax garadka marka deegaankaas ah sida xaal uu yahay laguma sii ahaan karo. Alijeet Cismaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa leeyahay, Alijeet, waxaan ku garab taaganahay inta xaqa aad ku taagantahay. Maalinta xaqa ka kala fariisid annaka weli meeshayna taaganna. Maanta qabiilku wuxuu kuu ogol yahay ama Hiiraan lagugu ogolay inaad tahay hogaamiye. Haddii taleefoono lagugu soo diro lagu yiraahdo sheekadan bedel ama sheeka wax kale ama ogyaal cagaar lagu geliyo, waxaad qodatay karfantaada iyo qabrigii lagugu aasila taariikhda iyo magacaad leedahay waa dhimata. Wax dambe oo Hirshabeelle iyo Hiiraan iskugu laaban, cali guudlaabo iyo maaragtay iskugu laaban dadkii deegaanka ma jiro. Cali guudlaabo dadkan intaa dhibaateyn karta waa dhibaateyse. Walaalo, waxa la joogaa xilliga xashka, ilaahay u toobadkeen xashka aad cafis weydiisa, Hirshabeellena cafis weydiisa. Intaadan qiyaamahaada u dhicin wax kugu laaban ma la, waa dhacday qalinaa ku dhacday, afaa ku dhacday, waxaad u reebatay dadkan ma lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. بسم الله وران حلبانا دا سياسيين تا دلنيارادي يهوين كا دمانتي مواد السلام ايا رونتي ورطمان توحانا لكا نسوق اماني نوحيال سعوز بونا دي واحد بس ما هانا مرو البجيري جري لكن مانتا آدو سعوز بونا دي بوغي بمقالة دا كدعي داتكي ان متلين حالدا ايكو سوقيهين رونتي سوق اماني مسؤولية دينا إلا دا هاي هيرشابيل runtii xilbanaanow ay ka wada hadleen oo qof walba uu dul istaagay marar badan oo ka wada hadalnay horta waxa alxamdulillaah ay Hirshabeelle wax la yiraahdo oo dadkeena lagu maamulo horta maanta ugu dambeeyso wixii hadda ka dambeeyo annaga tashanayno awalba shir aan noo ilaansanay oo July dhacay runtii waxaan rabnaa marka inaan halkaas isugu tagno oo qof kasta oo reer Hiiraan ah oo danaynaayo oo dadkiisa u damqanaayo wixii aad foolanayseen wixii aad maamulba aad ka qaylinayseen ilaahay wuxuu soo dhawaajiyey madaxweyne Cali Guudlaab in horta gacantiisa isku dilo
ووغيدان دغالكي او شباب دغالكي شباب انو سكما او كبلاو شباب ايغا داتكي نغا لاي ان الغود لاو داتكي او كو عيار او كو عيار او هو بابا شي نولشي عادي هي او اسكو دير خبيلادي ان واخ غود واي واخ هير شبيل دمانت دي قبطو شبيلادا دخه وين لا قبطا اسبارين او دهر داتكي سي واي اسدلين واي اسبابيين ان هورمر ملحن واخ ولبو او ميشاس inta sano uu joogay gudoomiyaha gobolka ay ilaa haddana uu joogo waxa uu qabtay malaha dadka heer hiiraan heer hiiraan horta dad walaale waaye waxaan rabaa heer hiiraan naftina la hadlo heer hiiraan gabi ahaanta dad walaale ay waaye dadan ka fikireen intaan xilka hayna haddana iyo dhamaan xilbanaanada heer hiiraan waa dad isku xiran oo had iska war haa inta badan dadku heer hiiraan horta waxaan rajaynayaa wax haddii ka dambeeyaan la isku dirin waayo wax ka dhaxay malahan deegaan ka dhaxay ayaa sidoo kale to xumaan kale kama dhaxaysa laakiin mar walba waxa adeegsanaayo oo dhibaato ku ah calguudla oo u fahmay qabiilka raadoodan oo qabiilkan ka daba hadashay waxaan rabnaa marka walaalaheenu reer hiiraan oo markaan la hadlaayo dhibka maanta dadkan haysto waa ka darantii laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka dhacdhacsho idin dhaho reerkan wax walbay qaateen wax walbay sameeyeen laakiin dhibaatada ugu weyn inta anagana haysata inteedadikeedan haysata marka waxaan rabnaa in insha allah reer hiiraanku ay ka midoobaan waxaan hadda beel gaar ah hadlayso oo maaragta ka dheedhisa arrinkan insha allah inaan soo afjarnayna aan rajaynaynaa gobolkaas waxaa ku dhacay dib u dhac weynaa ku dhacay waqti badan oo badan oo runtii anaga calguudla waa la hadalnay war waxaan dhahnaa wixii dadkan ay kugula heshiiyaan meeshaan wixii lagugula heshiiyey oo waqti aada qabsatay oo beledweyne imaaday maanta ay taagan tahay markaan xildhibaanka noqonna anaanu xildhibaan noqonin xataa waa lahaa markaan xildhibaanada noqonna anagu xildhibaana oo tagnay wixii dadka kugula heshiiyeenkeen waa qof khayaano badan oo bini aadan ahayn oo aanba wax arxaana lahayn oo wax naxariis lahayn oo mustaqbal dambe xataa oo rajo ka lahayn marka waxaan rabaa dadka oo aan matalno maamulkaas ka tirsan magac iyo sharaf kama aragto qofku waa inuu ilaashado waa inuu ilaashado adigoo meesha wax kastoo ilaahay ku qadara mwaynays laakiin sharafkaadi dadkaada ilaali waxba kuuma taraayo maanta waxay joogtaa inaad in loo midoobo arrinkan oo lasoo afjaro marka ka fikir caruurtaa dhalaysa gabadhaa dhalaysa wiilkaa dhalaysa ka fikir cid kasta waa isticmaalaya markuu daniisa ka dhammaystana waa tuuraya marka sharafkiina waxaan rabaa dadka hirshabeelle ku jiro annaga naga soo jeedo sharafkiina inay ilaashtaan inay dadkooda u imaadaan dadkoodina wax la qabaan wax idin dhaama ma laha annagu hadda markaan aan joognay beledweyne oo runtii oo buuqa jiray oo dadku ay banaanbixi jireen maanta waa laga soo gudbay maanta dadku waa hubaysan yihiin inaan arrinkaas xal laga gaaro oo dadkaas waxay rabaan lagu dhaqmo waxaan ahayn oo ka socon doona ma laha ayagaana xukumo ayagana waxa ay keenaana lagu dhaqmi doonaa waayo waa dad haddadan dhibaato ka soo baxay waxaa nagu furan dagaalaa nagu furan colaadaa nagu furan war waxaan kari waynay colaadan dhinaca nooga dhacdo colaadaa nagu furan shabaabaan ishaynaa sigaaraho beeshaan ugaarsanayo oo ogtiin ilaa dhaawacyadeena ugu dab imaanayan laakiin wax dheg jal qusiya ma laha tusaale hadda madaxweyne ku-xigeen meesha nagu matalaya joogay gudoomiye gobol waa niman aan amarkooda shaqaynin gudoomiyaha hadda aljeete amarkiisa mama shaqaynin waayo qof maba xukumi karin oo iska joogin dabageed sidoo kale warqaduu soo saara anoo nairobi joogna warqad soo saara dabageed warqadiisa waxba kama socon waa u sheegay macnaha wax hadda dadkii nagu matalaayeen ma aragta amar ma lahan min isbasiini kan dhulka xaaqa waxa xaaqa asigaa kulligaasa u taliya wuxuuna soo dooraa kan dadka u necab oo annaga noogu necab annaga hadduu naga soo jeeda iyo hadduu dad kale ka soo jeeda kan ugu xun uu keenaa si uu maarata wax kasta usii baabiyo laakiin dadkan dabaqabashay leeyihiin waxaa soo martay xilli ay dhowr sane ay banaanbaxayeen siyaasiyiintii ayagana isku xirneen maanta laakiin waxay nasiib haystaan siyaasigii oo matalaayo iyo shacabkii oo hal ah alxamdulilaah marka maanta gabagabadii joogtaa waxaan isugu tagi doonaa gobolkaan aadi doonaa ilaah hadduu yidhaahdo oo rabnaa dadkeena inaan la hadalno inaan xaaladooda dejinno in la isku imaado oo laga tashto arrimaheen waxaanu kula talinayaa ciidamada hubaysan ee hadda meel kasta taagan oo siyaabo kala duwan u hubaysan waxaan rabnaa inaynan buuq ayna ayaga isdilin calguudla wuxuu ka shaqeeyey reerka aan ka dhalana xataa inuu kala dilo qeyb qeyb kan kaalada jirtida wuxuu leeyahy kaas iska dhaaf adigan waxaan ku siiyey adigan qaado laakiin reerkan reer isdagaalo ama reer kala jecel waxaas maahan hadduu
طبعاً على حد وحول بقاطع تغير وحص ورجل دقاي ما عن مكان جاب الحمد لله ما عرفت أيوة وذكر كني إسلام جوجي دين أيوة وهذا الشيء ده نبت أيوة مركو حرمنا إنه هم باقى يا مركو قرب جوجي أتكستو خوف كستو أو دينينا يدك كي سمعت إنه هيران ستيت أما إنه قبل كاس قبل دولة هوس تغنى أما ما ملقوني إنه هذا كش قيناي ما أنت وهو هيستا فرصة دك كي سينو سوكر بستاعو دقالو كسوكر بستاعو أفكو سوكر بستاعو إد لقى أبصرناه ملهم إد ما عرفت لو جوجينا ملهم هدي مسؤولية أنا مسؤولية هدي حسانة أنا حسانة ده هاي نو خوف كست فري واي سو ربوه أودك نكرام عرفت مقو حرام أو باقى يعني وسو استعاني قبل كي مادان شركة صديع دورنا اللي سووه ده مادو جماعة سو قبصرنا أنا ونا عند حدنا أهلنا هزجران عند مينو ده كنا ده جونو هيران كي أورنتي نقول جهوره وين نقول جهوره أورنت مركل لقادو أيها من نقول جهوره ده كاس نقول جهوره waxay noo jahwareer waxa aan inaana jahwareer dad kale aan jahwareer anaga marka maba lihin buu xukun ayaga marka wixii anaga qalad ah oo anaga ayada oo kor laga keenay anaga aan noo dhaxmara anaga aan ugu dhax dilaya ayagii marka waxa way waxay noo arkeen dad kale marka waxaan rabnaa in markaan dhameynana in aan dadkaas reer hiiraan oo walaalaha aan nahay oo kala maarmin oo sixsan oo kala maarmin aan arkeen ay aan maamulka gobolkaas aan ka tashan وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل مرة كنا هنا واحد؟ كنا. كنا خفك حلا بلا كنا. ما والله كان توفيق زمك كنا. ما هذا مش كان جيزا سويرة مش سويرة. هل مرة هل مرة. يا هل ما مو. يا كنا ولا سووا كده جنا. ما مش كده. مش سويرة. أنا يدي بني. مش كده هذا مش سويرة. صح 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 صح. بيت سامي. سامي حاول تعود. كان سانس كده. ولكن ما معارضين سببته أح ومقل من من يستاهلين إلا معارضة. مركارون تيجي شغل. نين سوت حرن أو بورسو وتو أو حرفان تمايو. إن أنا أو حايسن إن أنا معارضة وإيد دمي ويس. والله بالله تلا إن أنا وركان أنا لقبنين. لكن بل إلهي أمو سعودية. بل إسكت أفنك نين وحايسن حلوق قبضته. لفت قرانه كردو على مس الدنيا. وضد المعارضة كرو هي أدت ديسيو ودوين ديسيو معركة اللي توتوزي كرو ماشان وحيا لما لها مقع عبرها جري هيرشبا اللي بولو برتانو جوغو أو هولغالك جوغو أي إما ويسي أنا هل حلبان إيقا بغيسي حلبانك إلا أو كتاقو أو كسو طغيسو قايد عيدر مالهو دراويش مالا وحي إليهنا إلهي أبورتا مجرو ضد سالة رقاتا مجرو بارلمانك العقم غاتو walaalayaalo hirshabeel waxay ahayd brank maantayna soo gabagabowday muhiimada warka waxa waaye hirshabeel maantay dhimatay waa soo gabagabowday taas mid waa waxa ku idii soo haray dagaaladii socday shabaab lagu la dagaalamay sidii si ay u sii soconayaan wax isbedelaya malaha nimankaas awlba meesha wax influence ay ku lahayn malaheen oo aheyn habeen walba warqad in facebook dadka lagu wareeriyo qaasatan dadka qurbaha jooga hirshabeel ma jirto mana jiri doonto ilaa laga heshiiyo oo la sagaymaado dagaalka sidiisi uu sii socona waxaan fariin u diraya anagoo ah dadka halkan ku matalo dadka deegaankaas cidii isku daydo in hirshabeel iyo wax lamide ay dadkan ula imaato wallahi tilaba sharci laga qaadaya wallahi dadku waa laga horleexinaya jawi cusub ah dadkan u dhashay isbedela u dhimaada dadkan deegaankan matalad cusub ay haystaan عدي هوري ماتو أو سكده إذا إنا وحنا جرين أي كنتو مسعون عيان من اللي جيلي دونه هدا أو جيسي سي أو هذا هدا وحصلي ماتان أنا كشقد إنه وحواء إنا أمضان يذكر لي حنو سان لقو مجوري كرو من اللي جيلي كرو السلام عليكم ترجينا سوى صفكي واحد ما بقول نغنى ترجينا وحابة إلا ما حجي ربا بلا برانك وهيرشبه إلا هيرشبه إلا تكي جستا أنا قاعد أغلقين اللي قعيرا
بسم الله الرحمن الرحيم. اوكي. بسم الله الرحمن الرحيم. وحنو سو لابتي لبا عرينو قاقابان ربينا كادلو مدو حواي مدحوين كحوين كير شبال مدحوين كحوين كير شبال لبا عبين كور وحلقي شقينا موشن كيس وحنو سو قارتي ان حلقة لقا قادر ربا وإلا يعفرتن حلبان اي صحيحان habeen kaas ilaa 8 saacoo habeenimaan u soo jeednay inaan dadka mooshinka wada aan ka kala dirno oo arintaas aan ku dhameyno si nabad ah madaxweynku xeynka waxaan rabaa inaan u sheego habeen hore dad diman lahayd oo caawil uu qanciyay dab waxa dhintay Cali Jeete adigana habeen dab dhimanaysa marka waxaan rabnaa inaan raacdo rabitaanka shacabka iyo dadka deegaanka aad ma tisho hir shabeelle waa dhimatay adiga hadii lagu qanciyay ninkaan xilka ka qaadayna adaa si joogaysid wax badan ma joogi doonta adiga laftigaada ka shaqey rabitaanka shacabiga ka sabeen hore hadaad miiska saalada saarnayd habeen kalena ku soo saarayna oo fugeen la shaqey Cali Jeete adiga isla shaqeeya shacabiga rabitaankiisa ka turjuma maamulka iyo siday rabaana ugu shaqeeya taas-taasan kale gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan mudane Abdullahi Sufrow nin aqaana waayo waa nin wanaagsan xilkaana soo qabtay dekor una qalma inuu qabto laakiin waxaad moodaa in aysan ku habboonayn saacadan inuu magaciisa sharafkiisa oo miiska soo saaro nin walaalkiisna lagu dilo hortiisa runtii xilkaasi xilka weyn oo naga mudan yahay waana siin doonaa maalinka ee timaada xalka oo ay noqoto in gobolkan iyo deegaankan uu yeesho maamul madax bannaan oo asaga leeyahay walaalow Cabdullaahi waxaan ku leeyahay ninkaas Cali Jeete ah loo socdaa adiga iyo asaga waxba isuma doorisaan maalmaha ka mid ah adigana iska baxa lagu leeyahay ka qaada dignitigaada ha gelin farahaada aan laga dhiiqeynin nin mas-uul oo la yaqaano xilkan soo qabtay sharaf iyo wanaag iyo karaamo muddada uu joogay ku maamulatay walaalow yaan lagu hoosaasinin ka bax arintaas dhammaanteen waxaan qabnaa inay qalad tahay in meeshaas lagu soo geliyo adiga Cali Jeete asaga gudoomiyaha deegaankaas asagaan ku ognahay asaga argixisada la dagaalamay asaga u taagan yaan lagu dhiiqeyn dhiiqana lagu gelinin ka joog waxaan rabaa inaan uga noqdo meesha maamul dhisidda Hiiraan State miiskay saaranta wax laga noqonana ma shacabka reer Hiiraan cidu doonahaada deegaankaas idinkaas kale hir shabeelle waxaad ku haysaan male maamulka loo dhisaayo oo la mudayn doono ka qayb qaata nin walbana qofka waxtarka leh oo dalkaasi iyo deegaankaasi wax maamuli karo ha soo dirsado maamul la wada leeyahayna laga sameeyo meeshaas wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan ka codsanayna siyaasiyiinta in halko laba qiyaan ka qabtaan kadib okay ya نمك التكنولوجي والله كم حد بيدرى بحق ترتيبها وض وض